aannimadan maanta si qaldan aan u aragnay. Horta dadka baraha bulshada ku jiro 199 jahli ahaay. Cilmigan maadiga oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, qofku xataa haduu ka baxo, wallaahi sima wallaahi ruuxaan weligii wax qorin uu ka fiican yahay. Hala soo raadsho. Waxaan baara waay. Qofka inta qalin iyo buuq qaatay, maalin kursi fadhiistay, sabuurad wax loo saaray, sabuurad wax ka guuriyay, qofka jaahilkaahay weligii wax qorin uu ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxbuu maqli, waxna wuu la hari, hadafna wuu leeyahay. Baraha bulshada marka 199 dadka ku jira hadaf ma laha. Hadaf inay leeyihiin waxaa caddaynaya. Horta Soomaalidu culimmada ma xurmayso. Soomaaliyana waxaa laga eeday dhibka maanta haysta abaarta. Kuleelka aragtaa Muqdisho ka jiro. Kuleeltu waa degantaa saan rajaynayo. Guryihii waa madaxa la geli laayahay. Kirkiyaa nagala xanimay. Beerihii waa ogtahay dhowr sano ka hor gobollada Hargeysa iyo meel walba diyaarada anyax lagula dagaalamaya adduunka laga dalbaday. Soo ma jeedid? Amni xumada Muqdisho wax ka jira waan ognahay riskiga. Ciyaal weera xataa Ilaahay nagu salliday. Oo maanta taraawixdii laga aadi laayahay laga dukaamaysa laayahay. Anu horta dhibka noo dhiman ma garanayo. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan. Gabar aan la leeyahay baraha bulshada soo fadhiisatay. Aniga shaqsiyadeedii u gaftay. Ereyada nolosha sharafteyda iyada dhaawacaya. Ehelkeeda dhaawacaya. Mid dhalay, mid la dhashay, miday dhashay, mid iida dhalay afartaba. Haweenka afar qof wada difaacaya. Midka ay dhashay, iyo midka la dhashay, iyo midka qaba, iyo midka dhalay. Afarta waa muhiim. Afartana sharaftoodii ku ciyaartay. Tiidina way ku ciyaartay. Maxaa ila adiga maanta gabar muslimada tahay, gabari kama qurux badna, gabarna kama aqoon badna. Inaad inta baraha bulshada soo fadhiisato, nin ajnabi ka ah waxba ma qarinayne, aad tiraadid waa sharmuud, adiga sharaftaada ceeb ku tahay. Waa wax ceeba. Aniga gabadha weligii maanan arag. Ima taqaano. Maanta haddii la yidhaahdo gabar qof kasta muslima iga wakiila, war shiiqa xaa ku maagta waxay ugu haysata xataa ma garanayso. Maxaa ila hadaf aan jirin. Hadafka ugu haysata waxa weeyaan keliya maxaa diinta Ilaahay u sheegaysaa. Maxaa xaqa u caddaynaysaa. Aniguna de inta Ilaahay kala kulmo waan hadli. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka al-yaqiin. Al-yaqiin al-mawt. Marka waxa weeyaan aniga ulajeedkaygu wuxuu yahay ruuxa raba inuu majaha iqabsado. Halis buu geli. Wuxuu halis ku geli. Dhiikaraa buu kugu dhacayaba. Maxaa ila anigu ma aamusi kartid. Hadafka aan baraha bulshada ka leeyahay ugu fog yahay. Waxa weeyaan kow xifdu diin. Bulshadu inay diinta Ilaahay Allah ilaashato. Waxa weeyaan dhaqanka inay bulshadu ilaashato. Ummadu inay isnabad geliso. Inuu qof naga mid qof kale uu ku xadgudbin. Maanta Soomaali way isdhibtay. Maanta 13 jir midii ku huwaysana Muqdisho laga mari laayay. Markaasaa reer Muqdisho waxay ku jiraan wariyaha naga qabta. Soo ma jeedid? Reer Muqdisho aniga nafsadeydaan u huray. Ciyaal weyn wadaadka hadlay maaragta aniga ahayn. Idan marka waxa weeyaan ulajeedku wuxuu yahay dadku maanta hadafna ma yahay hadafna ma laha wariyaha walaalnii ah yaa gacalnii ah yaa dantiina u taagan xataa ma yaqaan.